السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتي بضم بين سكوارق نشاشة دا تلفزيونكا. بضم أبا والدين بضم وحيد هذا متقانا محاكا قيل السيني يعني كرغضيقا وحاكا قيل السيني وحكا لما هي ديباتا حوقي هان قرانيا فهميا وحا عرورتين كودا عيقار كود بان قرانيا وحقوه كلا خصوص صعدا قرانيا دان لقاتكين مركا سد حبنود وقوة وين أفر حبنود بين ما انتكا ساكيننا حبنتكو واد وحاوي وحا حق انو قوة ومقور والبا يهبين والبا انو كسيحنا وحاوي ان والدينتو اي had iyo goor meelaha isku goobaha waxbarashada ay mar walba oo looga yeero ay tagaan si ay u ogaadaan mataqana waxbarashada iyo heerka caruurtoodu mareeso midalan habeen baa jira la yiraahdo parent teacher conference waa habeenka macallimiinta iyo waalidiinta caruurta laga hadlaa waxbarashadooda marka habeenkaas waa muhiim weey habeen aad iyo aad muhiim u ah caruurta ku ah iskuulka ku ah waalidiinta ku ah marka waxaa loo baahan yahay inaad habeenkaas aad joogtid sanadkii marka ugu badato waa saddex habeen in ma taqaana waalidiinta loo yeera waxaad haddaad shaqaysid maalan aad qol meel ka shaqaysid waxaad u leedahay habeen shaqaysid waxaad xaq u leedahay habeenka waalidiinta iyo macallimiintu ay leeyihiin u sheeg parent teacher conference baan caawa leeyahay adoon lacag lagaa jarin baad xaq u leedahay inaad tegtid marka taasoo kale waxaa kaloo muhiima haddii lagaaga yeedho dacwooyinka kale ee iskuulka u baahan yahay school events baa la yidhaahdaa ama community events oo iskuulka organize gareeyo imow wax weyn baad aad ka faa'iidaysanaysaa waxaan u mahadcelinayaa mar walba aan u mahadceliyaa meeshan ku arkaba haweenka soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee maalin walba iyo habeen walba heegan u ah saacad kuleela saacad qabowa heegan u ah caruurtooda inay daba socdaan iskuulka tagaan daba ordaan la socdaan baan mahad gaara iyo mahad guudba aan u celinayaa markaan saa leeyahay waalidiinta soomaaliyeed ee ragga ana kaalintoodii waxa weeye su-aal baa la isweydiinayaa la leeyahay ma ka soo baxeen kaalintoodii makamay soo bixin waa iska ma aha dhaqanku dhaqankeennii aan markaynu soomaaliya joognay ahayd ma aha waa dhaqan loo baahan yahay aabbaha iyo hooyaduba inay dacalka dacalka ugu xidhaan caruurta oo daba ordaan marka taasna weeye waxaan ku leeyahay baro macallimiintaada iyo consolorska iyo principalka caruurtaada u dhigta baro waa shay muhiima waa shay aan laga maarmayn haddii aadan mataqaanaa aadan baran waxaad la mid tahay hooyo ilmo caruuroo dhashay soo qaaday oo building weyn oo ballaaran horta dushiisa soo taagtay hortiisa oo qof gelaya ay tiri qofkow qofka garan mayso gelaya ay tiraa qofkow qofka gudaha ku jira u dhiib ilmahan hadday idinka suurtoobi karto waa taasoo kale haddii aadan baranayn oo gudaha waxa ku jira aadan garan taasoo kalead samaysaa ilmahaagii cid aadan garanayn baad u dhiibtay marka haddii aadan iskuulka agaarkiisa aadan joogin waxaafarbeedka waxaa lagu maamahaa min qaab can innadar qaab can ilbaal qofkii aan la arag qalbigu ka baxa marka daatis waxaa dhacaya haddii aad ilmahaaga aad mar walba consolorka aada u raac tagtid tiraa ilmahaygii hebel hebel ama heble hebel arrintiisa ka waran arrinteeda ka waran aadan odhan faylka ilmahaagaasu meesha u hooseysuu tegaya maalinta dambeba haddaad maalin un alla ku geeyo waxaad arkaysaa faylkiio siigeystay siiga ka buuxsamay because ciduma furto ciduna ma soo ciduna ma daba gasho marka ilmaha
lama caawin karo wax badan consularku ma caawin karo ilmaha waalidku mar walba uu tago consularku wuu yeedhaa wariyaha halkan aad ka liidataa gabadhay halkan aad ka liidataa sidaa iyo sidaa yeel saasuu tala consularka haddaad maqashid waxa weeye waa advisor waa qofka la taliyo ilmaha habka tacliinta ugu gaari lahaa ta saddexaad ee aan ka hadlayo waxa weeye sanadkan waqtigan oo kale ah laba barnaamij baa jira mid anagu gaar nool yahay qolooyin kalena waa ku jiraana way leeyihiin iyaguna waxa weeye wasaaradda waxbarashada lahayd waxa weeye waxaa la yidhaahdaa 21 century barnaamijka isaga ah waxa weeye after school ardadii u hesha nasiib u hesha laba iskuul baan la shaqaynaynaa waxaase muhiim aan arrintaa leedahay waalidiinta ardadaas dhashay ee labadaa iskuul waxa weeye waa Lighthouse iyo Lighthouse Academy iyo Lincoln International baan annagu la shaqaynayna kuwa kale oo mataqaanaa arda Soomaaliyeed la shaqaynaysa waa jiraan kulligoodba barnaamijkaas uu meeshu ka socdo waa in mataqaanaa waalidiintu la socoto si ay u gaaraan caruurtoodu ay u helaan extra help shaqa ziyaada ah oo ay maaragtay uga faa'iidaystaan waqtigooda caruurta uga faa'iideeyaan barnaamijka kale ee muhiimka ah waxa weeye waa ardada dhigata Minneapolis Public Schools barnaamij baa jira la yidhaahdo mataqaanaa after school ama RAM la yidhaahdo barnaamijka waxaa eligible ah ardada kindergartenka iyo third grade iyo sixth grade iyo ninth grade waa kuwa bilowga ah iyo kala fasalka saddexaad iyo ka lixaad iyo ka sagaalaad haddii ay tahay akhriskooda iyo xisaabtoodu ay liitaan waa eligible waxa weeye waraaqaha la idiin soo diray buuxiya oo ku celiya Minneapolis Public Schools haddaydan ku celin barnaamijkaas oo dowladdu ay gelisay malaayiin dollar gelisay si ilmihiina wax looga dhigo dad kala ka faa'iideysanaya kuwiinana waa gafeen ta dhibaatada weyn weeye min fadlikum waxaan idin leeyahay cidda doontaan ku buuxiya idinkaad kaa ikhtiyaar u leh idinka idin taalla idin malihi aniga igu buuxiya keligii waxaan ku leeyahay dad 12 organization baa meeshaa jooga cidda doonaysa ku buuxiya laakiinse maadaamaan ahay ururkii waalidiinta Soomaaliyeed xaq waxaan igu leediin inaan informationka idin soo gaarsiiyo warbixinta idin soo gaarsiiyo waxa weeye sanadkanu yuusan idin dhaafin wax allaala wixii loo soo diray waraaqahow buuxiya haddaydaan buuxintooda garanin ula taga dad kula garanaya oo idin buuxiya ula taga waxa weeye waan idin salaamayaa waa Maxamed Maxamuud Somali American Parent Association ama SAB.